kusoo dhawaada cashirkii 41-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida looga helo internetka, waxyaabo ku saabsan caafimaadka. Haddaad rabto inaad ogaato daawo walba oo dhakhtarkaa kuu soo qoray, ama aad rabto daawo, websaydyo badan oo waxaa jira ku jira internetka oo aad ka faa'iidaysan karto runtii. Websaydyada websaydka ugu caansan waxaa kamid a webmd.com. Waa websaydka ugu caansan markay ku timaado qaybaha cudurka iyo calaamadihiisa iyo daroogada loo isticmaalo, daawada loo isticmaalo. Daroogo waxaa loo yaqaanaa ama drugs waa daawada la isticmaalo, iyo waxyaabaha kale oo la xiriira caafimaadka iyo calaamadaha kugu imaan kara marka cudurkaas uu ku hayo iyo sida looga hortago. Waxaa kaloo jira website la yiraahdo asagana medicinenet.com website la yiraahdo jira. Waa database aad iyo aad u weyn oo kuu sheegaysa cudur walba, calaamadihiisa, iyo sida loo hubiyo waxyaabaha isbedelka kugu dhici kara. Websaytkan waa website kaloo jira asagana, kuwo badan ayaa jira runtii. Websaydyo kale waxaa jira dadka maaragtay da'da ah, Institute of Health website la yiraahdo jira oo dadka da'da ahu ay fiiriyaan. Waxaa kaloo jira websaydyo kuwa ogol inaad dhakhtar hesho. Website kale waxaa jira la dhaho Find a Doctor, findingdoctor.com. Websaydyadan waxay aad u anfacayaan dadka Yurub iyo Ameerika jooga. Afrikana inay anfacayaan waa suurtagal. Ay websaydyadan iska diiwaangeliyaan dadka dhakhaatiirta marka dhakhtar cusub aad rabto inaad hesho. findadoctor.com aad tagaysaa, markaas waxaa ku qoray dhakhtarka u baahan tahay inuu joogo meesha adiga aad degan tahay. Waxaad ka samaysan kartaa ballan marka adoo isticmaalaya online. Marka aan isla fiirino sida loo galo websaytka caafimaadka, hadda hal xabo kamid aan tijaabinaynaa Google Chrome ayaan furnay. Waxaan leenahay webmd.com. webmd.com markaan tagno wuxuuna geynaa websaytka ku saabsan cudurrada iyo calaamadahooda iyo sida loo isticmaalo. Haddaad rabto kale inaad ogaato cudurka loo yaqaano fuluuga hergebka oo kale oo ku dhufane hergebka oo kale sida looga hortago, haddaad rabto inaad ogaato maxaa u baahan tahay inaad ogaato sanadkan hergabka sidee looga hortagaa, waxaas dhan uu kuu sheegaa. Marka waxaan necbahaa tiri oo kale, hadda meesha waxaa ku qoran waxaan necbahay in cirbad la igu duray, maxaan sameeyaa? Markaas kadib waxaa lagu sheegaa cirbad haddaada jeclayn wixii aad samayn lahayd. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaad taqaano cudurka aad raadinayso, waxaad leedaho kale hadheeg cudur ayaa ahaaya cudurka magaciisaad ku qoray. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay mangreen hadheeg, hadheegyada iska soo laalaabtamiya. 45 million oo kamid a dadka Ameerikaanka ayaa hadheega nuucaan qaba. Haddaad ku dhufato kale waxuu ku tusaa inta nuuc uu ku yimaado madax xanuunkaasu iyo sida loo daaweeyo iyo maxaa laga qoray. Waa website u baahan runtii in si fiican loo raadiyo, marka waqti geli. Websaytkaana waxaa laga helaa sida ay u shaqeydo daawadu iyo cudurrada iyo kahortagooda iyo calaamadahay leeyihiin.